دعوة يا لو برامج كان تيكسي كفوق برامج كان تيكسي كفوق دوا إيش نقيمها لو حنكو إيه جدنا وحيلها وركا حوجها إيو فلقين تكو جد بن إسلامك أنا كو كذا من أرمها عيد ماذا عيدا كقرب كسيدة الصومالية إيه لقطة بريد الكاريترية وحنا إيه جدنا دور قضب أو نسكر تاج جدنا قضب يا قضب إنه في ريد دنا عبشة قار كم إذا إهلا دتك أم عيدا كقرب كسيدة دلك إيه لقطة بريد الكاريترية جوابت الدولة يلا لها معارضك هذا هو عشان قيمه عليه وحاجري مركزي أي إن معلمي ودمي أدي بس أسبوعاتي قد يعطوك صعب سن إذا بدأ قلب كسيدة ذلك الصومالية اللي قلته برايو ذلك إريتريا هذا هو عشان قيمه عليه حرمنا أنت إني نصدح حرمات إنه كفير إنه مركز كوبات وحن إيجنا عبشة ضدك إهل هذا الله إذا ماذا ضدك إهل هذا الله عبشة كردونا يا كسب حسبريه وقدمي تاسو أبا هن شوابه إن لبحيو شوابها أنت بدن وحاء أي كإيمانيين أما أي كسوجيين أما كذا البنيين إني كإيمان دولة فدرال كسمار هذا مهر فرد ملي وحيل هذا شيء قار كم إذا إهل هذا هذا كورنا وحنزين وربحين أنا كوش يغني إهل هذا قار كده وحنو حق كيان إن أي سن واحد دين أهل إن عيد مدو ذا قار كم إذا إن إهل ذو ذا قار كم إذا عيد مدو أها أي سن كل من الدجال كي تكريجا بس مهر فرد ملي أيه وحيل سمي سي حديد دير على أيه قار كم إذا إهل ذو هاتنا يكو عبنايا إن قار كم إذا عيد مدو أو إهل كده أها أي كبح صدق الحريق ay ku sugnayeen isla markaana ay jidka wax yelooyin ku gaareen arimahaasi waxa ay sheegeen in ay ka xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadkii ehelada ahaa ama dadkii kale ay meesha kula xariisnaayeen ee tabarka la qaadanayay sidii hadalka u dhigeen hase yeeshee arimahaasi waxay ka duwan yihiin dhamaan sheegashooyinka dhinaca siyaasadeed ay sheegayaan xubno si kastaba ha noqotee warfar media waxay ogaatay in marka ay timaado dhinaca xiriirka iyo communicationka ay leeyihiin waalidinta iyo waliba eheladu ciidamada la toobarayo inay aad u yartahay taana waxaa loo soo beeki karaa dowr rasmiyo waxa koobad ee ayadoo dhinaca iskaarsiinta khadka iyo internetka ee dalka Eritrea mar walba u xiriir iska yahay waxa talabaad ayadoo ay dadka ay doonayaan inay la xiriiraan ay yihiin ciidan military ah oo sirtiisa iyo waliba xogtiisa aad loo dhowrayo ta saddexaad ayaa lagu sheegay in ay tahay arimo la xiriira waxa la yiri gudigi isku xiriir lahaa ciidamada iyo ehelkooda oo ayagu hawshooda gabay ama aan jirin baa oo dawladdu ay arintaasi ay u muuqato inay ka gamagabsatay haddaba dhinaca kale waxa jira in ama markii uu fiirinno dhinaca mucaaradka mucaaradku waxay arintaasi u bombooniyeen si xoogan qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka oo ugu horeeyay madaxweynaha hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dawladda ku eedeeyay inay khiyaano wado waxaana sheegay inay u baahan yihiin tafaasiil dheeraada in arintaasi laga bixiyo dawladdu intaynan falanqeynin arimaha ay tiri sidoo kale mucaaradku waxay yiraahdeen bal horta hadalkii ugu adkaa ama ugu ballaarnaa ugu faahfaahsanaa ee ay dawladdu arintaas ka jeedisay waxa maalinimadii khamiista haydii si weyn u daadifayay isla markaana u faafayay una daadifayay hadalada ka dhanka ciidamada wasiirka wasaaradda warfaafinta Ismaan Dube hadaba Mr Dube waxa uu yiri arinta lagu soo celcelinayo Eritrea haraba waa u sheegnay sida ay wadamada kale ee Turkiga iyo meel walba ciidamada inoogu maqan yihiin Eritrean ciidamo tababar ku maqan yihiin horena waa u sheegnay qayb uu ka yahay wadamada inoo tababara laakiin ma jirto ciidan Soomaaliyeed oo ka dagaalamay Itoobiya ciidan Soomaaliyeed oo qabsaday Tigreen ma jiro ciidan Soomaaliyeed oo Aksum dul fadhiyaan ma jiro laakiin shacabka Soomaaliyeed inay arintaas la yaab ku noqoto waa Ilaahay mahadii beri dhaweyd un bay ahayd markii la isku haystay xeebta la yiri lahaa ciidamadii Itoobiya xeebta liida maraya maanta waxaan dafireynaa in ciidamada Soomaaliya aanay tigreen qabsan ma jirto ciidamada Itoobiyaana waa ku filan yihiin dalkooda awood ahaan iyo tiro ahaan bay ku filan yihiin sabab ay Soomaaliya ciidamo tigreen ugu dirtaan ma jirto taasna waxaan rabaa inaan arintaas si fiican uga hadlo wamaha markii koowaad aynu warkaa maqlay waa markii sagaalaad waa markii tobnaad markastana waxay noqotaa waxba kama jiraan waa la ogaaday sababta ay dadku waa human being waa bini'aadam siyaasiyiinta dunidu kama hadlaan tababarada ciidamada sababta waa sir qaran nooca loo tababarayo inta loo tababarayo qaabka loo tababarayo waxay ku jirtaa xogta dalka ee lama taartanka laakiin siyaasiyiinteenu waxaad moodaa inay ajenda doorasho ka dhigteen kaambeyn doorasho ka dhigteen ay ku soo celcelinayaan sacabka walaal waxaan arkay walaal habeenkii sacab tumaysa markaa wuxuu yidhi sacabka maxaa habeenkii loo tumaa hadaan xeelada ku jirin
arrimaha dhacaya caruurta la leenayo xadgudubyada Kenya wali miy aragtan hal siyaasi oo ka hadlaya hal siyaasi oo leh maxay u dhimanayaan caruurta maxaa loo dhaawacayaa maxaa loo duqeynayaa maxaa loo burburinayaa hormuud laga rabaa maalin walba maxaa sababta loo ma jiro ciidan dalkoodii u maqan oo dadkoodii u maqan oo la yaqaano oo tababarkoodiina dhammaado gebagabay ba yahay ayaa maalin walba laga hadlayaa si looga mashquuliyo shacabka soomaaliyeed hagardaamada cadow si shacabka soomaaliyeed looga jeediyo dhibaatada cadowgu samaynayo dhibaatada shisheeyuu samaynayo xasuuqa ku socda xadgudubka ku socda dhibaatada ku socota si indhaan looga jeediyo sacabka habeenkii waxaa loo tumaa maxaa loo tumaa haddaan xeerada ku jirin maalin kasta oo xadgudub la sameeyo waxaa dadka lagu mashquuliyaa ciidamada turkiga inoogu maqan iyo ciidamada eritreya ku maqan iyo ciidamada inoogu maqan dalalka dibadda ee u soo tababaranaya difaaca dalka waa shacabka soomaaliyeed inaan halkan uga bayaamiyo ciidanku wax la siyaasadeeyo waa ka weyn waa naftii dalka waa dhiiggii waa wadnihii sida aad haddaba ka maqasheen hadalka wasiirka warfaafinta intaynan hadaba wasiirka warfaafinta aynan hadalkaasi u gelin aanu eegnoonno xorka waxyaalaha uu ka jawaabayo inta badan waxaa soo arrintan soo cusboonaysiiyey kadib markii xafiiska qaramada midoobey ee magaalada muqdisho ku yaalla uu sheegay ama shaaciyey warbixin ay ku tilmaameen inay heleen oo sheegaysa in ciidamada soomaaliya ee ku sugnaa tababarka dalka eritreya ay qayb ka noqdeen howlgallo ka dhacay gobolka tigre waxayna sheegeen in magaalada aksum meel ku dhow ay ciidanka soomaaliyeed joogeen markii dagaaladu halkaasi ka soconayay tafaasiil dheeraada ma aysan sheegin sidoo kalena cidda warbixinta laga soo xigtay lama ishara imaanaya inta badanna hay-adaha qaramada midoobey iyo kuwa markaasi caalamiga ah waxa ay ku keenaan warbixinaha sawiro dhinaca satellite-ka ah ama dayax gacmeedka way qaadaan ama waxay keenaan xogo ay ka mid tahay inay wareystaan dadka qaar ka mid oo dagaalka lagu qabtay ama inay meydad sawiran iyo weliba kaarad aqoonsi ah ay lasoo bandhigaa dhammaan warbixinta halkaasi ku jirtay ma aysan faahfaahin islamarkaana haba yaraatee wax caddayna arrintaasi lagama keenin waalidiinta laftoodu waxa ay ku sheegayeen hadallo markaasi u eg ama dadka ehelka dhe oo qaarkood waalidiin maaha dabcan aan la hadalay oo ehel unbay leeyihiin askarta sidaa daraaddeed waxay ku sheegayeen inaysan caddayn u haynin dhimasho iyo ka qayb qaadasho inay ciidamada dadkaas ka qayb qaateen ma jirto ilaa hadeerto cid madax bannaan oo arrintaasi lagu kalsoonaan karo oo si walba ay noqotaba eedayntaasi caddaysay laakiin arrinta muhiimka ee u baahan la iska hortaago waxa weeye tafaasiisha dowladdu maxay u ekeen dowladdu waxay ka hadashay saddex qodob oo waaweyn waata koobaada wasiirku waxa uu sheegay marka u horeysa in ciidamada qalabka sida ee soomaaliya loo qoro ay yihiin dad qaangaara oo wax ciidan dad u qalma inay ciidanka noqdaan kuwaasoo iyagu si iskooda u go-aansaday inay ka mid noqdaan ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed islamarkaana DR oo ah inay naftooda u huraan dalkooda waxa ay dowladdu arrintaasi ay ka wadaa marka hadalka diblomaasiyada halkaasi ku jira la eego in dowladdu marka u horeysaba aysan caruur yaryar iyo ubad yaryar oo waalidiin gacanta ku hayaan aysan dafin balse ay sameeyeen fursad dhinaca soo bandhigis markaasna dadka qaangaarka ay dookhooda iyagu ku galeen ciidannimada halkaana waxay dowladdu markaasi ku duraysaa in gebi ahaanba arrinta ah caruur aysan meesha ku jirin ama ilmo ee ay yihiin dad waaweyn oo ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed loogu talagalay islamarkaana ku jira caabin qodobka kale ay dowladdu ka hadashay waxa weeye arrinta sirta ciidamada dowladdu arrintaasi si waafiya ayay uga hadashay laakiinse waxaa ku jiray hadallo maldahan oo waaweyn oo markaasi u duur xulayay arrimaha arrintaasi laga leeyahay dowladdu waxay isweydiisay sida wasiirka warfaafinta uu sheegay sababaha looga hadli waayo waxyaalo waaweyn oo dowladdu ay wax ka qabatay ama ay ka gaabisay sida caafimaadka horumarka amniga jidadka iyo waxyaalo la xidhiira markastana waxay isweydiisay sababta mucaaradka iyo siyaasiyiintu ay u siyaasadeeyaan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed kuwaasoo sidoo kalena ay lugku leeyihiin dalal sheeye iyo xafiisyo sheeye oo ugu dambeeya xafiiska xogeyaha qaramada midoobey u qaabilsan dalka soomaaliya James Swan dhammaana dowladdu arrintaas waxay u ekeed inay anfariir ay ka taagan tahay islamarkaana ay shacabka soomaaliyeed farta ugu fiiqayso halista weyn ee loo arko in ciidamada soomaaliyeed xoogga ay dib u soo noqdaan taasoo dad badan iyo dalal badan ay u arkaan mid markaas dhibaato weyn ah dhanka kale dowladdu waxay sheegtay ama qodobada ka hadashay waxay sheegtay in arrintan lagu dambabasayo lana doonayo in lagaga markaasi weeciyo ayaa layidhi indhaha ra'yo caamka ama dadweynaha soomaaliyeed duqeynta iyo dhibaateynta xooggan ee Kenya ay ka geysatay gobolka gudub oo ay sheegeen in beddelkii siyaasiyiinta soomaaliyeed ay ka hadli lahaayeen muwaadiniin dalkooda lagu dilay islamarkaana ah shacab rayd ah oo qaarkood ilmo caruura yihiin kuwaasoo laga yaaba inay dalkooda naanfacaan ayaa layidhi xoogga la saarayo jiritaanka iyo in la qodqodo ciidanka xoogga dalka oo qaarkood ay ku maqan yihiin sida ay dowladdu sheegayso tababar ka mid ah tababarada
caalamku u ciidamo ugu toobaro sidoo kale dawladdu waxa ay ka hadashay in bariyo ka hor ama sanado dhowid ka hor ciidamada tigreega laftoodu ay joogeen magaalada muqdisho isla markaana xeerta leedo ay ka dagaalamayeen laakiinse maanta lagu eedeenayay ciidan Soomaaliyeed in ay gobolka tigreega ka dagaalamayaan taana waxay sheegeen in ay tahay ta keenisa qeylada faraha badan iyo isla markaana waxa laga hortagayaa ay tahay soo ifitaanka iyo fanfanka ka soo baxaya ciidan xoog oo dalku yeesho oo dib soo noqdo taasoo ay laf dhabar u noqon karta awooddii Soomaaliya markale cagaheeda dib isugu taagtay korka hadba loo dhaqaaqo dhinaca mucaaradka mar waxay dalbarayaan in ayaga ilmaha tafaasiil laga bixiyo hadii hadba si cadaalad arinta la isku dul taago isla markaana qodob iyo qodob loo fiiriyo mucaaradku waxa ay dadku agdhow ay sheegayaan in ay ciidamada wadnaha farta uga hayaan oo ayagu ay kala yihiin dana dhowr waa ta koobaad in ay mar walba doonayaan in ay dareenka ay qabaan qaar ka mid ah dalalka caalamka oo ayagu diidan ayaa la yiriin dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu dib u soo noqdo ay muujiyaan in hadii ay soo noqdaan fariin ah in arrimahaas wax ka bedelayaan ama habsami socodka madax adeega ah iyo madax taagista ah ee maamulka farmaajo ee caalamka ku eedeeyeen taasoo ay sheegeen inuu mar walba ku haliilayo inuu ciidan xoogan iyo cudud military uu dalkan soo biyo talabaad imeesha ku jirta waxa weeye bal inay ogaadaan ciidankaas oo sida dadka qaarkood ay sheegayaan iyo xogaha ku gadaamanay goorta ay soo dhaqanayaan isla markaana ay wadnaha farta uga hayaan in ciidankaasi ay xoojin u noqdaan arrimaha dhinaca dib u doorashada madaxweynaha dalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo iyo sidoo kale inay qayb ka noqdaan adkeynta amniga iyo waliba sareynta gacanta ee madaxweynaha iyo maamulkiisa dhanka dawladdu waxay hadaba iyadu arintaasi ay waxay kale edahayba waxay mar walba taagantahay qodob ay ku timaaday inuu yahay sharci waxay leedahay ciidamada dalka ee ku kala maqal dunida oo dhan waxa weeye arin iska caadiya in ay la qariyo sirtooda xogtooda tiradooda tayadooda iyo meeshay jiraan waxayna sheegeen in aan lagaga wada hadli karin fagaarayaasha warbaahinta ciidamada hadaba arinta hadaba dawladda iyada su-aasha laga rabo waxa weeye maxay dawladdu toos ugala hadli weyday ugalana xaajo weyday dadka ehelka ah iyo aqdiyada ciidamada maxayse dawladdu u ogolaatay fursad ah inay bixiso in dadku ay dhegaystaan dadyow iyadu ay dawladduba sheegayso in ciidamada lidi ku yihiin abuuritaankooda dhismahooda iyo soo noqoshadooda dariisha ugu weyn ee dawladda haatan loo haysta waxa weeye in aysan dadka ehelka ah aysan iyadu toos ula tacaamulin ama aysan qancin warfar media way ogaa kari weyday in ay jiraan isku dayo iyo dadaalo ay dawladdu taa ku bixisay waxaanu markaa ka soo qaadanaa inaysan dawladdu haba yaraatay wax dadaal aysan ku bixinin inay dadka ehelka ay qanciso isla markaana ay samayso guddi isku xira ciidamada iyo dabcan ehelka iyadoo sirta ciidankana la ilaali karo sidoo kalena dadka ehelka ay waalidiintu ku jiraan iyo hooyooyinku la qanci karaayey hadaba dawladda waxaa laga rabaa in wax halshay waxaa laga rabaa in ay cadeyso in ciidamadaasi ay la xiriiraan ehelkooda laakiin dawladda lagama rabo in ay sirta ciidanka banaanka soo dhigto tiradooda sheegto warbaahintana ka sheegto goorta imaanayaan intay yihiin iyo tababarka ay qabaan dawladdu waxa ay cadeysay in aysan jirin ciidan Soomaaliyeed oo ka dagaalamay gobolka Tigray waxay sheegtay in aysan jirin ciidan Soomaaliyeed ku dhaawacmay gobolka Tigray waxay sheegtay in sidoo kale ay been tahay in ciidan Soomaaliyeed ay magaalada Aksum galeen gabi ahaanbana warkaasi uu yahay hadir hase yeeshee waxaa laga rabaa arintaasi in ay bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan ehelka ciidamada ay kala xajooto dhinaca ehelka ciidankooda marka horeba iyagu ay ku qanacsanaa inay ka qayb qaataan difaaca dalka iyo wax soo barashada dalka waxaa laga rabaa mas-uuliyad weyn iyo inaysan xataa iyagu ka qayb qaadan khatar ay geliyaan wiilashooda iyo ehelkooda waayo hadii la sheego sirta ciidanka iyadoo gobolka Tigray uu dagaalkaba soconayo isla markaana goobaha ay ku sugan yihiin warbaahinta laga sheego sidoo kalena la buunbuuniyo arrimahaasi waxaa dhici kara xataa in jabhada Tigrayga oo iyadu maalin walba duulaama ku qaada gudaha dalka Eritrea iyo gudaha dalka Ethiopia in ay dhibaato xoogan ay u geystaan fariisanka ciidanka reer Bartoomeedsan marka ehelka laftooda uma fiicna inay warbaahinta intay hor yimaadaan maalin walba ay qadiyada iska hadlaan taa beddelkeeda inay guddi sameystaan isla markaana ay la xidhiidhaan wasaaradda gaashaandhigga taliska ciidanka taliyaha ciidanka qalabka sida iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ka haboon in ay warbaahinta soo hortaagaan isla markaana ay dhex ordaan arrimaha siyaasadda ama loo adeegsado siyaasadda iyo kursiga la doonayo in lagu gaaro si un waxaana muhiimadda ugu weyn ee qof walba saaran oo Soomaaliya muwaadina ay ku jiraan eheladu waxa weeye in ay sugaan amniga iyo sirta wiilasha Soomaaliyeed qaar ka mid ah wiilasha ayaa la sheegay in ay isku dayeen in ay lugayaan sida ehelku sheegeen isla markaana ay lug kaga soo baxaan kuwaasoo nolol xumo uga cawday xerada hadaba kuwaasi waxaa mas-uuliyadooda qaadaya iyaga naftooda sida uu qabo xeerka dhinaca
عشرة ciidamada qalabka sida dalka Soomaaliya taliye askari kasta oo masuul ah qaan gaar ah markaan aan lagu qasbin askarinimada kama bixi karo xirada amar la'aan sidoo kale wadan khatar iyo dhul u san qoon ma dhax lagu yeeyo karo ugu dambeyntii waxaan rabnaa dabeysana qiimaha leh in aynu isweydiino dhowr arrimood dalka Soomaaliyeed ma wuxuu ku dhismayaa sidan mise wuxuu noqonayaa sidan mid mar walba lugti la qaadaba la jiido ama la jabiyo lugti loo qaado waa dhinaca horumarka hadaba dal kasta oo aad aragtid inuu dib u dhismay waxa uu soo halgamay dad isla markaana waxa uu ku waayay hanado Soomaaliya in ay noqoto wadan boqolkiiba boqol muslima waxa damcay inay ka hortagaan sanacdayaal oo ugu horeeyaan dalalka Ingiriiska iyo Talyaaniga Faransiiska iyo kuwa kale oo Ethiopia xamashadu ku jirtay laakiinse waxaa diiday wiilal Soomaaliyeed oo halgamayaala kuwaasoo jilbaha u dhigay qaarkoodna markii dambe lagu gubay diyaarado halka kuwa kalena loo adeegsaday awood xadhaaf oo ciidamo ka kala yimid afarta garjeeda dunidaba lagu baabiyay balse hadafkii way ku guuleysteen isla markaana waxay wiiqeen siyaasadii dhinaca mishinka ee kaniisadaha sidoo kalena waxay isbareen gumeystaha iyo Soomaalida taasoo ugu yaraan ay dadkii Soomaaliyeed ka urursadeen kana tageen iskana ilaaliyeen arimaha afkaarta dhinaca gaalaysiinta hadaba marka ay timaado dhinaca soo celinta awoodda qiyamka iyo dawladnimada dalka Soomaaliya marka ay timaado in la helo amaan la isku halleeyo karo iyo waliba in la xaqiijiyo in dalka xuduudihiisa la sugo lana bilaqaysan badiisa iyo barigiisa ayaa sugaya hadii qof kastaba askarigii ehelkiisa ah ee ciidanka lagu daro uu doonayo inuu maalintii meesho saaxdo iyo habeenkii meesho maro uu ogaado taamacadeedu maaha inaynu leenahay yeesan wada xiriirin qoyska iyo ciidanka ama askariga iyo ehelku laakiin tabacnaad waxaan leenahay warbaahinta iyo ciidanka in la kala fogeeyo waxay ka mid tahay waxyaalaha u ah laf dhabarta dhisitaanka iyo soo celin ciidan xoogeed dawladdana waxaa waajib ku ah siinta xog buuxda iyo in ay mas'uuliyadda qaadato in ay wada xiriiraan qoyska iyo qofka askariga taasina waa xuquuqda dastuuriga ah iyo tan ciidanka militaryga ee dawladda Soomaaliya u yaala oo loo ogolaado askari kasta in ay u fududeyso inuu qoyskiisa bishii laba jeer ugu yaraan ay wada hadlaan isla markaana is xog wareystaan wixii soo koraba amaanal